xarunta qaybta booliska magaalada laascaanood ayaa lagu soo dhaweeyey saraakiil ka tirsanaa ciidamada booliska puntland oo kasoo goostay ciidamada ay ka tirsanaayeen kuwaas oo ku biiray ciidamada booliska somalilan waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka sool cabdirashiid xuseen cabdille gargaar iyo taliyaha qaybta booliska gobolka sool cusmaan daahir faahiye waxaana ka hadlay sarkaalkii watay ciidamadaasi oo sheegay inay kasoo goosteen ciidamada booliska puntland magaalo madaxda garowgi kuna soo biiray ciidanka booliska jamhuuriyadda somalilan rabaana inay dalkooda daacad u shaqeeyaan sidaa laasdigeed waxaan kaloo sii salaamanaa dhammaan madaxda sharafta leh ee somalilan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan saraakiisha somalilan sababahaan uga nimid puntland waxaan uga nimid waxa weeye masayrkii aan u soconnay iyo waxqabadkii meeshaan baan ool wax u eg iyo wax matala midna maana arag marka sidaa laadigeed ba waxaan ugu soo laabanay dalkaygi inaanu daacad ugu shaqeyno oo aanu horumar ka shaqeyno deegaankaygi dalka taliyaha qaybta booliska gobolka sool cusmaan daahir faahiye ayaa soo dhaweeyey ciidankaasi sharafta leh karaamada leh ee kusoo biiray somalilan kusoo noqday puntland kasoo noqday iyagoo dareemay xaaladda meesha ka jirta qiimeeyey waxaan nahay ubaad tihiin saacadda laga bilaabo booliska somalilan baad kamid tihiin waxaan nahay aad kamid tihiin gudoomiyaha gobolka sool ayaa dhankiisa ka hadlay ciidamadan wuxuuna ku dheeraaday sidii looga shaqeyn lahaa nabadgelyada taliyaha ciidanka booliska sheega taliyaha qayb sheegaan idiin soo dhaweynayna dhammaan booliska isku raacsan yihiin taliska guud laydin gudbiyo wixii ay noqdaan booliska ciidanka ciidanka booliska jamhuuriyadda somalilan baad ka mid tihiin in laydinkaraba laydinku daryeelaad xaquleeda inta idinka hadhayna waa soo dhaweynaynaa ee hadda halkaa ku maqan dalkana idiin baahan dadkana idiin baahan booliska idiin baahan deegaankana idiin baahan ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo booliisahaanba aad baan idiin soo dhaweynaynaa mowlid cali star tv laascaanood